wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa soo xiray shir muddo shan maalin ah magaalada Muqdisho uga socday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM shirkaas oo lagu falanqeynayay qaabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen goobaha ay baneeyaan ciidanka AMISOM iyo amaanka guud ee dalka iyo sidii loo fulin lahaa qorshaha kala guurka xiritaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiishii shirka yeelatay iyo sidoo kale madax ka socotay dalalka daneeya Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Janaa Udwaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay haboon tahay in la fuliyo dhammaan qodobadii ka soo baxay shirka maanta la soo xiray iyo shirarkii ka horeeyay isaga oo dhinaca kale xusay inay haboon tahay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka lagu la jiro argagixisada dhammaan waxa aydana muhiim ah in laga dhabeeyo lana hirgeliyo dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyey iyo la dagaalanka argagixisada dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada sidaas oo kale aydana dabcan waxa muhiima si dhammaan waxyaabaha aan ka hadlayno iyo waxyaabaha laga soo hadlay iyo waxyaabaha lagu heshiiyey u hirgalaan taageerada beesha caalamka oo ayagana runtii laf dhabar u ah waxyaabaha socda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahadceliyay dhammaan dalalka iyo hay'adaha Soomaaliya ku taageera sidii ay nabad u heli lahayd isaga oo dhinaca kale dul istaagay halka la hiigsanayo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan wadamada ka qayb qaatay inay ciidamadooda u soo diraan dalkan Soomaaliya iyo wadamadii lagu kaalmeeyay inay ciidamadaas halkan ay maaragtaa ka howlgalaan iyo hay'adihii muhiimka ahaa sida taliyaha uu hadda u sheegay mishinka cusub oo aan u guureyno wuxuu maaragtaa marqaati ka yahay dadaalkii dheeraa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan iyo AMISOM ay soo wada wadeen in muddo 2 sano ah in dalkan amnigiisu ay awood u yeeshaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan iyo guud ahaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku cadeeyo in wada shaqeynta ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay muhiimad gaar ah u leedahay amniga qaranka ayna tahay arrin muhiimadeeda in la siiyo ay tahay shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirar kale oo looga hadlayay sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen amaanka guud ee dalka oo hadda ay ku gacan siiyaan ciidanka AMISOM